السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وحن مركو هرو مهنقيا ولا جمعية الأمل نو سو قبن قابيي مدشن قيمها بدن له الله سبحانه وتعالى وحن ويدين ان انو ميزانك حسناتك اوغو دارو ان اي وحا عاوى انو بلنا اي هبين خير بدن او جمعة وحن فود انو سو هيا هبين اكلا يبيل اذو بركة بدن او بشي ربضان او رسولكنا عليه السلام لها ربضان هدي تمادو فتحت ابواب الخير وحن لفورا مركز الباب دا خيرك الله سبحانه وتعالى وحن ويدي سنة انو نقر ديغو انت قادة نما يستا اكفا ايدي ستا مركاسي خيركاسي ان عاوى حن ربعين كلمات كوبان كي يلاحظوا ان شاء الله رمضان يسدي اتهاي فرصد نفده وحلاقة قبل دلو ربضان سي اوتهاي فرصد للتغيير سي ربضان اوتهاي بالبركة اي اوتهاي بشي قرآن اي اوتهاي بالخير وردن كتيرو اي ربضان وحي اوتهاي بالنفده لبدلو يعني وحل بدلنا وحا اوغوه رايا نفده قفك بلا آذن او عضو مدى ادونك صامري يقول استياشو نو وحي اسكور احسيهين قفكو انو نعيد كالانا وحكا بدل كارين ادوية كالانا وحبكا بدل كارين الا ونفتي سو وحكا بدلو تسوايا نعاو وقه الله ينو انو قفكو ربضان دحلي دو قفا ايديستو انو نفتي سو وحكا بدلو الا انو قرآن كوحكو كله ان الله لا يغير بقوم حتى يغير ما بأنفسهم الا هاي قومنا وحبكا ما بدلو الا يجو بدلا وحنا في هودك السبار مركا قوم مركا للي هي وامضا لكن قف كستو حي مسؤوليات كسارنت هاي انو نفتي سيسكو دايو انو وحكا بدلو يعني وحا مركا تابان دونا هدو الى هاي دهضو qodobo kooban oo isleeyahay qofku haduu ku dadaalo insha Allah Ramadaan wax badan bay ka anfici doontaa ina dhamaan waxayna haysataa mushkilad hadeen inteena badan ahayn ina yacni waa in badan oo inaga mid ah qodobadaasi aan sheegayo waxa kamid ah waqti luminta ina jadwal la'aanta salaad la'aanta adkaar la'aanta beenta xanta balandarada waxyaabaha soo dhan mid iyo 23 hadeen dib kugu ahaynin wax kamid uun baa dib kugu ahaysa runtii Ramadaan waa fursad lagu bedeli karo waxaana lagu bedelaya mujahadatu nafs inuu qofku naftiisa jihad kula galo sidoo waxyaabaha caadooyinka xun oo wax uga bedeli lahaa Ramadaan sidaan naqaano amba 30 maalmood bay noqotaa amba 29 maalmood ina marka culimada cilmi nafsigu ay ka hadlayaan sida caadooyinka loo bedelana waxay tilmaamaan laba week amba 3 week muddo ah ay caadooyinka qofku isku bedeli karaan oo caado cusub kula qabsan karaa caado kalena iskaga jari karaa markan ka hadlayno waqti la'aanta yani mushkiladka ugu weyn waxa kamid ah qofintu ku soo hor istaago inuu ku yidhaahdo waxay waxaas baan qabanayay amba Ramadaan yadoo lagu jiro ayaan ciyaarta noocaas ah hayay amba barnaamijka noocaas ah ku mashquulsanaa kaasoo wax badan soo kordhineen markad ku tiraahdo maxaad waxa waqtiga ugu lumisana wuxuu koornay waqtiga baan iska dilay yani maskiinima awgeed ma garanayo wuxuu leeyahay waan dilayaa inuu yahay wuxuu rasuulka cali sallallahu alayhi wasallam lahaa qofku maalinta qiyaame markuu soo istaago meesha lagu xisaabayo kama dhaqaaqo ilaa iyo afar la weydiiyo afartaasina waxa ugu horeeyay rasuulku tilmaamay qofka waxa la weydiinayaa cumrigiisi iyo wuxuu ku soo qabtay iyo cumriga qayb kale oo kamid ah oo laakiin ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee bilaadanka soo mara dhalinyarnimadiisi iyo wuxuu uga soo faa'iideystay ma garanayo waqtigu inuu yahay markaasi xataa rasuulku uu sheegay siduu ku sugan yahay cali sallallahu alayhi wasallam ina labo shay dadku nimcadoodu kuma baraarugaan ilaa markay waayaan oo rasuulku tilmaamay cali sallallahu alayhi wasallam inay tahay caafimaadka iyo firaaqa marka qofku waqtiga firaaqa uu haysto wax la dilo oo meel cidlaa lagaga tago waxa kamid ah waxyaabaha in haysta jil walaanta qofku inuuna kala garanayn waagu uu bariyaa gobolkuna uu dhaca maxaad qaban doontaa halka dunida la gaaray maanta inuu qofku qoondaysto war 60 sanado haddaad noolato ilaahay ku daayo 60kaaga sano maxaad uga faa'iideysanaysaa inagana macalasaf waxay naga mid ah dad aan garanayn biritool haddaad noolato ilaahay waagu kuu bersiyo maxaad uga faa'iideysan doontaa oo jil walaanta ah waxa kamid ah salaad la'aanta waliba inaga qofkeena dadaala yacni waxyaabaha inagu tarbiyada inagu tababar waxa kamid ah qofkeena dadaala inuu 5 salaadood war 5 salaadood haddaan tukado wabillahi tawfiq buku amma sax shanta salaada tukato wasi wanaagsan laakiin salaadihi nawaafishaha ee rasuulka cali sallam ku dadaali jiruu tukan jiray inaguna ma tukana adkaar la'aanta waxaa kamid ah waxyaabaha laynagu mashaqeeyey ee dhib badan dadkeena ka haysato beenta balandarada xanta waliba dumar bay ag fadhiya inkastoo ragguna imika barteen maqaaxiya loo furtayba waxyaaba mushkiladka ugu badan ayna haysataa ayay kamid tahay haddaba nafta wuxuu lahaa imaamu shaafici raximahullah
هدي أنا النفط هذا كم مشغولين حقا يذا بعض الكوكو مشغولين سأو معنى هذو يهاي هدي أنا هوجانك أوقبن يذا هوجانك كوقبن سأو واحد شعش هاي يوحي ربتك كوكو مشغولين سأ رمضان سان هروص الشيء وفرصة له قف إذا سان كرقف إنه دقن كاسودن كبدلو أو إسكو طيب نفتي إسكو تان كو كان ترالو هدي نون الله يوحى للرجيني رمضان السبت ذا بلا تأديه هاي هذا إنا كفى إذا سان عاو قف استاس ما يستو جلود كيس رمضان تأردن هدو إلى هاي جرسيو نال هذا سدو قف فايدي سنها اسكونا ضيير ربضان قده هيدا انو كود دادو سرادة هنوافشا انو تكدو انو مركاسي اسك إراليو بانت يبلاندراد يحانت يوحا لميد كاها سان شاقنينا اي لابا ويق ام بسادح ويقوم بيقالة تاقوفكو انو عادو حمنا اسكيقا قويو عادو كلو واناك سنة او لقب صدو حيامان ربوينا كاها الله حكميد اه ee Ramadaan ta uga faa'ideysan karno qofku inuu isku dayo Ramadaan dhexdeeda inuu sameeyo idkhaal surur ala akhihi inuu walaalkiis markaasii ugu ku dadaalo siduu u gelin lahaa farxad markan ka hadlayno walaalka inaad farxad geliso dhoola cadeyn aad qofka u dhoola cadeyso ay rasuulku tilmaamayna sadaqa tahay oo wajigaaga aad fufurto cabusnimada iska deeso ee rasuulku naxariis salaam isagoo tilmaamaya walaalkaas farxad la geliya qiimaha leedahay wuxuu lahaa afdalul a'maal yani a'maashu waxa ugu wanaagsan amba ugu fadhiga badan leh waa inaad walaalka farxad geliso qalbigiisa ina runtu waxa rabaa inaan la wadaago qiso yaro inay waxa rabaa inaan la wadaago qiso yaro kooban inay waxa ku yaala magaalada Istanbul ee Turkiga ku taala masajid la dhahdo Sankiyadam masajidka Sankiyadam la dhahdo waxa la dhisay ku dhawaad 1700-kii xilligii dawladda Cismaaniyiintu ay joogtay ee khilaafadii ka talinaysay Turkiga masajidka Sankiyadam asalkiisu waa eri af Turki ah micnihiisuna wuxuu noqonayaa waaba sidii oo cunay inay runtii kelmadda aan bixiyay masajidka dhisitaankiisa sababta waxa laha nin xilligaasi noola oo shaqaale caadi ah haasan shaqaale caadi ugu badanahay ee ninkaasi waxyaabuhu naftiisa ka maanacay suu walaaladii uga faa'iideeyay khayr badan waxa kamid ahaa waxyaabaha yaryar ee naftu shicashahay ee shahawaadka ah laakiin aan qiimo badan u sameeyneen deena isagoo jeebkiisa wax ku haysto rabay inuu wax iibsado markuu suuq soo dhaxmaro amba uu meel wax laga iibsado soo maro intuu sidaa u eego iska dhaafo ayuu oran jiray sankiyada kaana ma akalti waaba sidaan cunay deena uu iska dhaafi jiray lacagta uu la dhaafayna wax kale kuma qaban jirin intuu qaado sanduuqii buu sameeyay gurigiisa yaala sanduuqaasna buu ku ridi jiray waana lacag ugu talagalay taariikhdu isaga ka qortay inuu isagu dad kale oo baahi ka badan ay hayso tan isaga haysa baahida isaga haysa waa xalwada uu meel ku soo maray inuu cuno laakiin dad waxa jira qutul yoomihi wixii abi asaasiga noloshooda oo ahaba aan haysan inuu ku quudiyo sanduuqaas buu ku ururin jiray ina markii damana ninkaasi waxa uu yimid wadka isagoo lacagtii sidii ku ururiyo uu dhintay gabadhii saamirkaasi ogeyd ninkan inuu sanduuqa wax ku ururiyo markii uu dhintay gelidiisii hawshiisa dhamaatay ayay markaas sanduuqii jabisay waxaana ugu tagtay lacag badan oo ahayd lacagtii ka timid kelmaddii sankiyada mooba ka anaha wakayna sidaan cunayo kale deena dadkii qaraabada bay kala tashatay waxaa lagu sameynayo masaajid baana laga dhisay xitaa iminka aan joogno yacni qarni badan baa laga joogaa 1700-kii ilaa iminka aan joogno waa masaajid caan oo kamid ahaa dhulka markaasi taariikhiga ee Turkiga loo toogo markaasi dalxiiska idan waxay ku tusinaysaa si uu isagu walaalkii u gashado farxad inuu naftiisa uga maanacay waxyaabi isaga farxad gelinayay waayo qof kale markaad farxad geliso adigana way ku farxad gelinaysaa sheegad adigu iskaa u cunto adunbuu kaa farxinayaa laakiin shay markaad qof kale siisad aragto qofkii kale inuu ku badbaaday dabcan adiguna waad ku farxaysaa waxa kamid ah kaliya tamaha in dadka wax la siiyo laakiin inaad qofka kula dadaasho inaad baahiyihiisa wax kala qaban karto nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam soo ka hadlayay dad inuu wax taro wuxuu lahaa masaajidkan aan joogo waa masjid nabawi waa masaajidka rasuulka ciise sallallahu alayhi wasallam inaan ku ictikaafo bildan oo bildan masaajidkan joogan ku cibaadeysto waxaan ka jecelahay walaalkay inaan markaasi baahi uu leeyahay aan la soo qabto oo la soo gudo taasina waxay ka hadlaysaa inaad walaalka farxad geliso wadankeena waxaa ka jira jumciyado badan oo khayr ka shaqeeya inay waxay qabtaan waxyaabo badan oo khayri ah iminka abaarti wax la urunay guddida kasoo kabashada abaarta joogta Ramadaan waa fursad ugu qaalisan baan isleeyahay oo qofku ku baran karo inay qofka bilaadankii inuu naftiisana wax kaga jaro sadaqad kula baxo ugana faa'iideysto khayrka inay waxyaabaha kalaan ka hadlayo waxa kamid ah aan isleeyahay Ramadaan waa looga faa'iideysan karaa xusnul khuluq akhlaaqda wanaagsan yani akhlaaqda wanaagsan nabi xasan sallallahu alayhi wasallam maamaya wuxuu lahaa qofka muuminka ahi akhlaaqda wanaagsan wuxuu ku gaaraa darajada uu gaado qofka saaimka ah ee markaasi habeenkiina tukada waa qof habeen oo salaad u taagan oo qaaim ah iyo qof saaim ah darajadaas ayuu ku gaaraa qofka marka akhlaaqda wanaagsan leh yani Ramadaan waxaan u barnay inay tahay bil la seexdo waxyaabo aan ku qoslay waxa kamid ah social media maan u tala soo dhigay inay ila wadaaga waxyaabaha ku qorsheysan bishan Ramadaan dad badan wax wanaagsan bay sheegeen laakiin qof kamida inaan dhalinyaro wax igu soo kaman gareeyay waxaan rabaa inaan maalintana seexdo habeenkiina soo jeedo
ونلاش يثبت الشيء. رمضان مركا وحيابها نقف في أيدي سن كرنا وح كمد أما هنا صلاة أنتو كنا صلاة النتيجوين ككذا الشيء إن أدونك يعني إن آخر جنر لجوجا لك سكو النتيجوين ككذا الشيء أدونك وح كمد إن قف كأي وناقة فرتح ما هنا يكربتها إذا هو كقرآن كل صلاة ضدك وح كربتها الفحشاء والمنكر حما هي وح كربتها مركاسي إن وحيابها لمد كأ أخلاق ذا ونسل مركا لا يوح صور حق لي قضا بدي عن هروش يا جاي وبنت إياه بلندرد إياه ويحبار أنتي عن لجوا أقوم قف كأخلاق دي سي جي سينما دي سي بوحدو مركا رمضان انا نوقف فايده سنه ان الاخلاقيات كاينه كل سنه ان واحد كبدلنا ان شاء الله ان اخلاقنا هو النقانا هلكي تاغنتي دين الاسلام رسولكم مركا لسو اخلاق دا كهدلي وخلها بر غبا وانا قال شيغا بر انت رسولك سو كوبي سو كلا قادين ايو لخا بر غبا واخلاق دا وناكسن اذا انا نوقف فايده سنه رمضان اخلاق دا وناكسن xayaba kale raboyna islaayay ha Ramadaan waa looga faa'iideysan kara waxa kamida inuu qofku isku dayo inuu Ramadaan sharaf ku gaado markan kula yahay Ramadaan inuu qofku sharaf ku gaado u lama jeedo in dad soo horistaagto in dad sharaf ka raadiso laakiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala sharaf ka raadsato aqoonsiga ugu horeeya cid laga raadsada waa Ilaahay subhanahu wa ta'ala dadkuna waxay u kala sharaf badan yihiin sidoo Ilaahay quraanka inuu sheegayo si u kala cabsi badan yihiin sharaftana rasuulka cayso salaam isagoo ka hadlaaya ayuu wuxuu lahaa waxa ay yimid Jibriil alayhi salaam deenna wuxuu igu dhin noolow inta doonta maxamed يا محمد عش ما شئت انت دونت نولو فانك ميت وضمانيسا جعلو عيد دونت واد كتغيسا سمي واحد دونت ولاغا ابل مرينيا اي واحد اوغاتا ان شرف المؤمن قيامه بالليل قف مؤمن كا شرفتيس وحي كجرتا قيامه بالليل هبينكي توغشدو اوتوكدو اذا رمضان انو اوغا فايديسن مشاكل كان هيستو وخا كميدا سامسو بدن با لا عونيا افطار بدن با لا عونيا دينا wixii ugu fududaay ah taraawih toofid kala tukado ayaa laga seexanaya waxa darkiisa 10 ka hor masajidadu waa amiran laakiin la waata ka dambe waxa is weydiinaysa dadkii halkay mareen idan rabadaan in uga faa'iideysano qiyaamul leel ma aha un inad habeenkii labada kacdo laakiin cashay hada tukato wixii ka dambeeyna waa qiyaamul leel inaan uga faa'iideysano ilaah subhanahu wa ta'ala aktiisa inaan sharaf ka garaadino hadiiska macruufka ah rasuulku wuxuu ku tilmaamay man qama ramadaana iimaanan wa ihtisaaman ghufira lahu ma taqaddama min dambi qofkii rabadaanta kaca isaga markaas ilaahay wax kaga dalbaayo cid kale karebin iimaanna u hayo waxa markaa loo dhaafa dambiyadiisa hor odhan ramadaan markaa inayadana ka dhigano fursad aan kaga faa'iideysano dhamaan waxaan sheegayo akhlaaqda wanaagsan sadaqo in la labxo in qiyaamul leel la tukado waa dhaqamo hadaan sodon ka rabadaan si joogta u sameeyno aan mustaqbalkana aan ka dhigi doono wax nolosheena kamid ah waxaan naqaana rabadaan sida macruufka ah in shayaadinta la xidxido shayaadintu waa kan ugu mushkiladka badan la bilaadanka cadawga ku meel kasta ku taagan hadaan bisha rabadaan ku dadaalo bil kale oo shaydaankuna ina dhex joogo oo shaydaankuna dhexdeena jooguna xidxidnayna aan ku dadaalno inaan acmaasha si wado biidni illah waxaan ka rajaynayaa ilaahay inuu qof kasta kamid noqdo dhaqankii أو قف كستا أو نقضى يعني وحى أمها دي أدون كنا والله ما هذينا يا وحنا شيء جينا آخرنا وحى نقضى يعني وحى الله سبحانه وتعالى أجر كجيه لنا إنه مرة بينا ندرى يا أنت عنك بادي يا وحنا عم سنة تاء خير كلامي ما قل ودل وحى خير بدن هذا الوحى جابته خير كبدل الله سبحانه وتعالى وحنا كبر يوم ربنا إن جارسيو إن جنا دقوك وكفى إذا استا سحابة وحى لوي قال ليه ذا بلاد ربنا كهر السنة ده وحى كبر يشرين الله يو نجارسي ليه ذا كذا بين وحى كبر يشرين له عماشة كأقبله ربنا إلهي نجارسيو إلى يدم بيجي يكون والد كيرنا هدافه أقول قولي هذا أستغفر الله لي وكم أتوب إليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.